السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دو جنالك دكتوركaaga fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka subscribe saar muuqaalkana like saar. Muuqaalkii hore waxaan kaga soo hadlay meelaha ay dawadu jirka ka soo gasho sida afka iyo xididka iyo sidoo kale in maqaarka la marsado. Markaad ogaatid halka ay dawadu jirka ka soo gasho waxaa muhiim ah inaad ogaatid maxay dawadu jirka ka qabataa. Waad ogaatid dawada halka ay jirkaaga ka soo gasho. Haddaba muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay pharmacokinetics oo ah maxay dawadu jirka ka qabataa. marka hore clinical pharmacology waa barashada cilmiga dawada bini'aadamka waxaana loo isticmaalaa bukaanka ama patientska. Markii la doonayo in la barto clinical pharmacology waa in si wanaagsan loo bartaa pharmacokinetics oo ah sida ay dawadu jirka u gasho uguna baxdo, iyo pharmacodynamic oo ah sida ay dawadu jirka wax ugu qabato. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa pharmacokinetics. Muuqaalka xige ayaan ku sharxi doonaa pharmacodynamic. marka haddaba waa maxay pharmacokinetics? Pharmacokinetics wuxuu ka hadlayaa waxa ay dawadu jirka ka qabato ama what the body does to the drug. Si kale haddaynu u dhigno, dawo ayaa jirkaaga soo gashay. Maxaa ku dhacaya dawada marka ay jirkaaga soo gashay? Ugu horreyntii marka uu qofku qaato dawada, jirka wuxuu dawada ku sameeyaa 4 marxaladood oo kala duwan, ama dawada waxay martaa 4 marxaladood oo kala duwan. Number 1, absorption oo habka nuugista dawada. Dawada markii qaadatid marka ugu horeeyo waxaa lagu sameeyaa absorption ama nuugis si dawada ay u gaarto xubnaha kala duwan ee jirka uguna faafto jirka. Waxaa loo baahan yahay in dawada la nuugo laga dhigo wax chemical substance ah. Meelaha ugu badan ee absorptionka waxaa kamid ah number 1, gastrointestinal tract oo ah habdhiska dheefshiidka oo kamid ah caloosha iyo mindhicirada ayaa inta badan sameeya nuugista. Number 2, parenteral oo ah meelaha cirbadaha laga qaato sida cirbadaha xididka, cirbadaha maqaarka iyo cirbadaha maqaarka hoostiisa laga qaato. Number 3, meelaha nuugista laga sameeyo waxaa kamid ah inhalation lungs. Number 4, meelaha laga sameeyo nuugista waxaa kamid ah maqaarka. Waayo dawooyin badan ayaa waxaa ku imaada ointments ama boomatooyin. Marka dawooyinkaas markii maqaarka la mariyo inta badan maqaarka ayaa wuxuu sameeyaa inuu soo nuugo dawada si uu jirka ugu baahdo. Markii la sameeyo absorptionkaas oo dawada la soo nuugo waxaa la sameeyaa distribution. Distribution waa habka ay dawada ugu baahayso ama ugu faafayso jirka, waxaana xambaaro oo xubnaha kala duwan geeyo dhiigga si uu ugu baahiyo jirka. Number 3, dawada waxaa lagu sameeyaa metabolism oo ah habka kiimikeed ee dawada looga dhigo mid waxtar leh ama active ah oo wax qaban karto. Ama si kale haddaynu u dhigno waa burburinta dawada oo inta badan dawooyinka loo yaqaano lipophilic drugska oo ku milmeynin biyaha waa la burburiyaa oo waxaa laga dhigaa kuwa ku milmi kara biyaha. Badanaa burburintaas waxaa sameeya enzymeska laga helo liverka. Metabolism waxa uu badanaa ka dhacaa beerka, waxaa kaloo ka dhici kara meelo kale sida plasmaha, kidneyga oo ah keliyaha, iyo lungs oo ah sanbabada. Markii dawada la soo nuugo kadibna xubnaha kala duwan ee jirka loo qaybiyo, kadibna loo sameeyo metabolism oo la burburiyo oo ujeedadii laga lahay dawada laga saarto, waxaa lagu sameeyaa number 4, excretion oo ah in dawada jirka laga saaro oo qashin saar lagu sameeyo. Maadaama ujeedadii laga lahay dawada la gaaray, waxaa lagu sameeyaa ugu dambeyn in dawada jirka laga saaray. Marka excretion waa qashin saar, waxaana u badanaa ka dhacaa keliyaha, meel kalena uu ka dhici karaa sida sanbabada oo kale. halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa muuqaalka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka subscribe saar, gambaleelkan furo si uu kuu soo gaaro muuqaal walba oo cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.